والله وذا ساعتين مذحوين وشلا إنه صوص عري إعلامي حركي وصوص عري كلها وكيلة عصبي إنك فريسنا يعني بريتو هديلا إلى سجالك الله فريسنا يكلها وكيلة أو دارت كل عصو وحوي بروسيجر كوا حوي أنا وحن لأن هاي نبت كلية ده كلها إن أتكينو iyo dadka ka soo qayb galay inaan casuuno ayaan u leenahay iyo nidaaminta golaha sida aad ogtiin waxa weeye xilibanadu waxay imanayaan hadii Ilaahay yiraahdo 8 weyn soo 8 weyn yimaadaan 9 kan waxa furmaya shirka furmaya waxana furaya gudoomiyaha maxkamadda sare furaya markuu furo uu dhaarinaya markuu dhaariyo dhaarta uu oo dhaariyo wuxuu sheegayaa gudoomiyuhu xilmaanka ugu daacda weyn xilmaanka ugu daacda weyn baa fadhiisanaya isaga markaa hoggaaminaya iyo procedure-ka sida wax loo dooranayo iyo sida wax loo qabanayo waxa mas'uuliyadeedu saaran tahay xilmaanka ugu daacda weyn gudoomiyaha maxkamadda sare uu sheego oo yiraahdo dadiisu isaga ugu daacda weyn xilmaanada marka sidaad ogtiin waxa ku xigaysa uu doorashadii saddexda shir gudoonka sidii loo dooran lahaa marka ugu horeeyay waxa la dooranayaa gudoomiyaha gudoomiyaha marka la doorto isaga fadhiisanaya la wareegaya marka labada ku xigeen isaga labada ku xigeen marka isaga hoggaaminaya doorashadooda ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa waxa weeye in si xalaal oo nabadgelya aynu ku dhacdo ninkii calafkiisa ilaahay qoray baa helaya waxana waa wax inaga dadaal baa leena faray waxaan wax samad ay ka qoran yihiin qofkii gudoomiye noqon lahaa xagga ilaahay waa laga og yahay ninkii soo baxaaba waxa weeye waa nin soomaaliland gudoomiye soo baxaaba dee dalka iyo dadkan u shaqaynaya waxaanuna in kaluhu bilaa buuq noqdo si taa furanna loo sameeyo doorashada waxaanu casuumanaa waxaanu casuumanaa xisbiyada qaranka qolo walba saddex nin baanu ka casuumanaa EU-da ina kala shaqeysay waa casuumanaa qolada diblomaatiskaana kuwa nimanka jogaaday ka soo qayb galayaan waa casuumanaa waxaanu doonanaa doorasho taa furan oo xalaala oo publica oo la wada joogo oo la wada og yahay inay dhacdo si aan qofno waxaana waa 28kaas oo 28kaas gacantun bay taagayaan waa la tirinayaa haddii tiradu ku kalsoonaan waayaan xildhibaanada gudoomiyaasha waxay xaq u leeyihiin inay ninin xildhibaan oo u tiriya tirada la hubiya muraaqibiinta hadday keensanayaan way u furan tahay waxaan meesha ka rabnaa waxa weeye Brito inaynu si wanaagsan oo xalaala ninkii helaya ilaahay nasiibkiisu siiya uu xalaasha ku qaato sidaa lagu wada qanco aynu hore uga socono kolohuna hawshiisii uu bilaabo howlo badan baa u yaal inuu hawshiisii hadduu yimaado anagu haddaanu haddii berri ay istoortaan khamiista annana xilkaan u wareejinana si ay sabtidaba hawshooda u bilaabaan kolaha u fadhiistaan waxa weeye intaa waa ku dhowr jeer horena waa laga hadlay anagu mashaariicyo ma samayno anagu sharci dejin baanu nahay waxa sharciga lagu kala soconayo lagu hurto waxa weeye anagaa samaynay ka doorashada hadda la leeyahay wuu fiican yahay waa xalaal oo isku sidkaya anagaa samaynay ka dekedaha iyo maalkashiga anagaa samaynay xeerarkan World Bank wax ku bixiyaan BMF la yiraahay wasaaradda maaliyadda ilaa lix xeer ayaanu ansixinay si ay Soomaaliya u noqoto dowladda afuran oo ku shaqeysa standardka World Bank oo macaawinkeena loo ogolaaday anagaa samaynay waxa banki anagaa samaynay waxa boolis iyo military sharciyadooda lagu fadhiyo anagaa samaynay marka waxaanu qabnaa in wixii sharci ee loo baahnaa inaanu samaynay waxaanu nala ku xusuusanayaa maxay shuruuc oo sameeyeen ayaa nala ku xusuusan laakiin maxay dhiseen waxaanu nala ku xusuusanayaa golahan waad ogeydeenoo wuxuu ahaa meel yaro markaanu nimi laba qolo yaryaro halkaa dhexaa halku miyitayaal ayaa nagu nimi
maanta waxaa jooga golaha 178 shaqaala oo badankoodu la bilaabeen golaha oo jaamacad markii hore jaamacad ka soo baxay wada master haysta fadhiya waxaa fadhiya golaha dhisabaan uga tagnay waad aragtay library baan uga tagnay golo lagu shaqeeyaan uga tagnay waxaasi ma ay jirin markaanu nimid marka waxa weeye iyagoo qoranna waxa weeye waxaan ku wareejinaynaa shirgudoonka cusub ayaanu ku wareejinaynaa wixii aanu qabannay dee waxaanu samaynaa waa shuruucda naga sugimaysa in aanu warshada aanu dhisnay iyo waxaas aan shuruucdiina waa halkaa golaha waad ku wada qoran shuruucdaanu samayn marka waxaanu qabnaa waxa weeye inaanu waajibaadka naloo doortay waxa uu nala ku dhaliilaya waxa weeye way raageen waa run waa raagnay laakiin waxaanu qabnaa dee mid annaga naga timi inayan ahayn raagninka iyagu aana odhan waa raaganna haddana ilaahayna waxaan ka rajaynaya waxa weeye golaha dambe inuu kolo annagii naga fiicnaada oo meeshii aanu intaanu gaadhsiinay iyana hore uga sii wada wixii shuruuc ee qabyo ah waanu ku wareejinaynaa ama guurtida hala jireen ama golaha ha dhex yeelleen waxa weeye baarlamaanka cusub baanu ku wareejinaynaa waxaanu rajaynaynaa baarlamaan dee naga fiicnaada inay noqdaan annaguna waxaanu jecelnahay waxa weeye dee waxay u shaqaynayaan qaranka ay u shaqaynayaan inay halkii ka sii wadaan wixii naga qabyo ahaa iyo wixii idinku aad u sheegi lahaydeen ilaa qaar baa idinla haysaan dhaliilaad haysaan haddii aan loo lahayn inay toosiyaan oo ay dhisaan waxa loo shaqaynayana waxa weeye qaranka soomaaliland marka waxaanu qabnaa inaanu wixii waajibaadka iyaga ahaa marka raagistaa laga saaro inaanu shaqayno oo qabannay waxa weeye anigu dee ma ogay cidda ugu da-da weyn waxaa laga guddoomiyaha maxkamadda sare ayaa laga rabaa inuu sheego qofka ugu daaweyn guddoomiyaha sheegaya marka uu sheego brociturka wixii halkaa ka dambeeya ninka ugu daada weyn unbaan ogahay inuu murashaxayn kama warhayo qof ugu daaweynna annaga da-da nooma ay soo gudbeen magacyada qur-aan naloo soo gudbiyey marka aada xaaj cali baa laga rabaa inuu sheego qofka ugu daada weyn ninka ugu daada weyn baa fadhiisanaya marka waxay samaysanayaan brociturkii wax lagu dooran lahaa iyagaa samaysanayaan dee wax hadda qoran aan kuu sheego kulaaho hore inuu ma soo marin annagu markaanu dee shirgudoonka ahayn maanaan guddoomina ninkii ugu daada weynaa baanu fadhiisinay isaguna mushax ma ahayn laakiin tani waa ugub marka wax ugub anigu dee kama sii hortegi karo waxa weeye xildhibaanada cusub bay u taalla brociturka siday u samaysanayaan waxaan jeclaan lahaa maalintii ugu horreeyay inaan noqdo guddoomiyaha noqdo annagaa lahayn oo hadda reer sool baa lahayd laakiin wanaale ka xoogo waxaan jeclaa inaan maalintii la yidhi labaadna inaan waqti baa diidanaa inaan ka labaad noqdo oo laakiin nasiibkaa qore waxa weeye dee waa u samray inaan marba dhinac fadhiisto tiina waxay keentay hadda inaan dee sool u xalaaleeyo kursiga u xalaaleeyo maanta aan lagu haysan annagoo aada iyo aada uga mahadnaqana waxa weeye xisbiyada iyo golaha cusub inay u karteen laba nin oo reer soolay maanta inay ku tartamaan iyagoo tiradu reer sool ay yar tahay in la ogolaado oo aan lala tartamin xaq buu leeyahay xildhibaanku inuu guddoomiyaha u tartamo mar haddii lasoo doortay laakiin mar haddii laysla gartay in waxaan rajaynayaa in tan inoogu dambayso golaha guddoomiyaha golaha wakiilada waxaanu raadsanaynaa kuwa waaweyn madaxweynaha ama madaxweyne ku-xigeenka baanu raadsanaynaa marka bal tan uunu horta waa xalaalayn markan aanu xalaalayno fariinta aan u diraya waxa weeye waa golay noqonayaan berri markay doorashadani ka dhacdo xamaasadada dhacdo golay noqonayaan waxay fikradahani way ku kala duwanaanayaan waxaan u soo jeedin lahaa waxa weeye danta in loo shaqeeyo dalka wixii wanaagsan xeerar baa laga shaqeynayaa xeerarka in laga wada shaqeeyo oo meel looga soo wada jeedo iyaguna ayaan isku bilaabin inay wax iska sheegsheegaan ma fiicna in xildhibaanadu ay iyagu wax iska sheegaan dadku ha kaa sheego shacabku xaq bay u leeyihiin inay wax kaa sheegaan laakiin golaha gudihiisa inay wax iskaga sheegaan
maaha waxa weeye dood weeye xeersaadkuna in la is-aflagaadeeyo ma ogola iyagana uma fiicna hadalladan soo baxbaxaya hadda suuqa ku jira waxa weeye wax iyagana uma fiican maaha dalka soomaaliyana uma fiicna doorasho waa la soo wada galay sidaas ay ahayd 2005-kii shirgudoonka sidaasaa la isugu hayay laakiin wax hadaloo iyo cid baa wax qaadatay iyo hebel baa halka maray midna maahay xildhibaanku sidiisaba xaq wuxuu leeyahay fikraddiisa xul buu u yahay wixii la hagaagsan waa inuu sheegaa marka waxaan usoo jeedin laha waxa weeye inay wada shaqeeyaan waqti badanna ayaan iska lubin shaqadana intii hore wax ka badan waxa weeye markii aanu cusbayn waxaan isku daynay inaanu xitaa kalabtii shaqayno laakiin waqti aanu shaqaynay waa noo socon weyday waxa weeye saacada inta ka badanna inay shaqeeyaan xeerarka yaala dib ugu noqdaana wixii ay isleeyihiin kontaroolaha ku jirta inay sameeyaan iyaguna wada shaqeeyaan una wada shaqeeyaan danta qaranka haddii la haydo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa ku bilaash haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8/8 afargees ama xidig 2/2 afargees isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.